ugu yaraan 72 qof ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijin lagu dilay rabshadaha iyo bobka ka dhashay xariga madaxweynaha hore ee dalkaasi Jacob Zuma oo lagu xukumay 15 bilood hadalka soo baxay booliska saqdi dhexe ee xalay ayaa lagu sheegay in 45 qof lagu dilay gobolka Gauteng iyo 27 kale oo lagu dilay gobolka KwaZulu-Natal 15 qof oo kale ayaa ku dhintay isbuurasho habeen hore ka dhacay dhismo ganacsi oo ku taala magaalada Soweto oo u dhow magaalada Johannesburg qaraxyada mashiinada lacagaha lagala baxo ee ATM-ka iyadoo dibad baxyaasha ay doonayeen inay jabsadaan kuwa kalena ay ku dhinteen toogashooyinka kadib rabshadaha iyo bobka ka socda dalkaasi waxay bilowdeen khamiistii la soo dhaafay kadib markii la xiray madaxweynaha hore ee dalkaasi Jacob Zuma waana markii uu horeeyay taariikhda dimuqraadiyadda dalkaasi ee madaxweynaha hore la xukumo loona gudbiyo xabsiga